السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي أبونا وذي الملك استوت كسمتي نكون سدوا هذا مركل إبراهيم تكيني ورجيسي وح قرآن وقرآن وكلا أتكد على وطن تلفيش كقرب كتشمورية السومالين. قطب الحساب بدنا كل دوين ندور ذي الملك على إبراهيم تكيني نكون سوق هذا طناء يوح نقول رسينا قرمح وان وغدي جاي. نن صدح عاس أجر سلسلة وتشندو كلها وسيد مسوى مسني هاي قرمان تعسير لحد يبدأ وواحد ودع بعد بوكم ماذا شو ركيس كوبار عايز كل صباح مالنتي سلسلة التاريخ تعيد شنطة بيش عفاد سنة كلام هذا كوني اللي هي طبعاً بقرط إنجليز ككوين أليسابيث لبا أيا دبي بيني سجاري كده عاد كلاجو برتاي إجار كواه كاسون عيسي هاي بنتلي مدلل بس إنه كلية تناي ودتي سيدا أي شكتنا عن سيد كوح بكرنيعن gaariga noo ahmid sigaar ah lagu sameeyay boqorada waxay ibsatay sanadkii 2012kii wuxuuna gaariga ka waday boqorada ilaa sanadkii 2014kii waqtigaas oo uu hoos uga dhacay kana mid noqday gaadiidka u gaarka ah boqorada ee markii ay u baahato ayadu jecleysato kaliyeed ay ka haysato gaarigan ayaa sida shabakada outer trail ee warkiisa baahisay ku warantay ahmid xaaladiisa kor iyo hoosba ay wada cusub tahay 6000 oo mayl oo kaliyana socday oo kilometerkiisu shaqeynayay qof kasta oo daneynaya iibka gaarigan waxa shardi u ah inuu bedelo ciwaanka gurigiisa si barnaamijka gaarigan ku shaqeynayo ee Wenderson iyo ciwaankiisu isu waafaqaan una wada shaqeyn karaan oo xagaag ninkaasi wuxuu aaminsan yahay sida qormada lagu daabacay in hadii arurtiisa ay gaadho 100 arur uu jannada galayo in uu alayab in fahamkiisa ayaa laga yaabaa in qofkaasi uu sidaas yahay hayeeshay qodob kalabaad iyo barnaamijkeena wargeysada aan ku soo qaadano goormay waaniyadana looga dhigay boqorada wadanka ingiriiska uu yibinaysa gaarigeeda gaarka iyo shuruudaha ku xidhan qofka doonaya amuraalintaas ku saabsan waxaan noo sii faahfaahin doonaa bogga mas'uuliyiinta xisaabta wargeyska saxafiga cadadkii soo baxay maalintii salaasadii sida lagu daabacay wargeyska Abun Waaf nin dhaqtar ah oo lagu magacaabo Jihan Maxamed ayaa dhalay 53 caruur isagoo qaba 3 dumar ah ninkan ayaa aaminsan in caruurtiisa gaarsiiyo 100 si uu jannada u galo waana sida uu isagu rumaysan yahay ninkan ayaa sheegay inuu waqtigan diyaar u yahay inuu guursado gabadhiisa afraad si uu u dadajiyo in ubidkiisu ay gaadhaan 100 Dr. Jihan dadiisu waa 43 sano jir waxaana uu rumaysan yahay in markasta oo caruurtiisu soo badato ay soo dhawaanayso fursada uu jannada ku galaayo waqtigan waxa uu qabaa Nasra oo 28 jir ah Nuura oo 28 jir ah iyo Bebe oo 25 jir ah caruurtiisa ayaa waqtigan kala 4 iyo 10 wiil iyo 12 ablood qoyskan Jihan ayaa ku wada nool hal dabaq oo ka kooban 12 maqsin waxaana uu ka shaqeeyaa magaalada Kuwait isagoo mushaar ahaan u qaata lacag u dhiganta $950 waxaana uu sheegay inuu ku filan yahay baahiyaha qoyskiisa Jihan ayaa sheegay in aanu kala aqoon magacyada caruurtiisa laakiin uu ku faraxsan yahay in gurigiisa ay ka buuxaan caruuri godobkeena saddexaad ee barnaamijkeena wargeysada daawadeer waxaan ku soo qaadanaynaa qormo lagu daabacay bogga maadooyinka dunida wargeyska saxan cadadkiisa soo baxay maalintii sabtidii ee 7-aadkan qormadani ayaa waxa ciwaan looga dhigay Turkiga oo ka carooday hees lagu dhaliilay madaxweynahooga oo laga sii daayay telefishin jarmala dowladda Turkiga ayaa u yeedhay safiirka jarmalka si ay wax uga weydiiyaan hees 2 daqiiqo socotay oo lagu dhaliiciyay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo u baahiyay telefishin jarmalka laga leeyahay sida ay ila diblomaasiyadeed u sheegeen wakaaladda wararka ee AFP waxaanu u yeernay safiirka 7-aadkii hore si aanu ugala xiriirno caro ka dhalatay hees laga baahiyay telefishinkan oo dhaleecayna waxaanu dalbanay in baahinta laga saaro hawada ayuu yidhi mas'uulka la hadlay wakaaladda AFP oo magaciisa la qiriyay xaalad diblomaasiyadeed awgeed telefishin goboleed jarmalka laga leeyahay oo la yidhaah NDR ayaa baahiyay 17-kii March hees dheer ah oo lagu caayay madaxweynaha dalka Turkiga taasoo ereyadeeda ay ka mid ahaayeen Erdogan Erdoğan Erdoğan oo lagu eedeynayo madaxweynaha isla markaana ahayd mid dheer ah iyadoo nuxurka heestaasina uu ahaa in madaxweynaha Turkigu waxyeelo u geystay xurriyadda qowlka suxufiga baahiyay qoraal aanu jilicsan madaxweyne Erdoğan
بری به چهل کایو کوچرا ایو ها معناها ای کدبین سی هستن آلوقت چرمل که کو به عیسی هستن و حلقو قاده لوقت و کاره های حدیق اما هست چرملاه او آن کن نقدی هست لورن چری ننس کن سگال بغل افری استیتن کی تاسو معنی هی دو نقطه یه سی کستبا میل کستبا یه وقت کستبا تفتیرا تلفیشن که NDR ایا کد داده این عدد دیلماسیین ترکی و آنی خوشین سی دعای اف فهمن تلفیشن هان حریت القول که وای کل شرعیهن هر که وسایر داری مه دی بد چر مال کن آنی آرنتنی کچو و بین کدی مرکی ور به این TFP لحری دای waxay daawadayaal qurbooyinka lagu daabacay buka caalamkii caasriga ee wargeyska dawan hadayn markana yarno waxaan soo qaadanay qurmo buka si lagu qoray oo ciwaan looga dhigay diyaaradda caalamka ugu dheer oo u diyaagroobisa duulimaadkeedii ugu horeeyay shirkadda Hyper Air Vehicles ayaa ku dhawaaqday inay dhawaan hawada gelin doonto diyaaradda caalamka ugu dheer oo ay sameysay taasoo dhererkeeda lagu sheegay inuu yahay 290 mitir waxayna diyaaradaasi u sameysan tahay habka sida biibilaha oo kale diyaaradano lagu magacaabo Orlando 10 oo ah diyaaradda ugu dheer caalamka ayaa mid ka dhici doonta bartamaha waddanka Ingiriiska iyadoo hawada ku jiri doonta muddo 2 cisha ah waxayna noqotay mid dadku aad u xiisa gelisay diyaaradan ayaa mid aan cagadhigan kareyn oo kaliya ta madaarada ee sida oo kalena meel walba oo loo baahdo ka degaysa iyadoo aad loogu adeegsan karo meelaha dhibaatooyinku ka dhicin in lagu gaarsiiyo gargaarka binaadnimo sida oo kale waxay fadhiisan kartaa dhulka barafleyda ah iyo dhulka saxaraha ah intaba oo ay ku jiraan biyaha dishoodu diyaaradan waxa intaas oo dhan u fududeynaya iyadoo ay ka buuxda maadada loo yaqaan helium taasoo aad u saamaxaysa inay korna u kacdo sidoo kalena sideeda isaga fadhiisato iyadoo aan wax madaar ah cararin maamulka shirkadda ayaa sheegay inay rajaynayaan in diyaaradani soo jiidato macaamiil badan oo doonaya inay si degdeg ah u gaaraan meelo kala duwan oo caalamka ah waxayna diyaaradani qaadaysaa dad gaadhaya 840 qof kuwaasoo la geyn doono halka ay u baahdaan shirkadan ayaa qoondaysay inay sameeyso diyaarada gaariga ilaa 12 diyaaradood oo tan lamid ah kuwaas oo la soo saari doono sanadka 2018 waxana diyaaradan ku baxay lacag dhan ilaa 17.5 milyan oo lacagta pound-ka ah waxana wada leh ilaa 1000 qof oo isugu jira Mareykan iyo Ingiriis oo ay ku jiraan dad kale oo reer Yurub ah diyaaradan ayaa lagu talagalay inay dhameysato ilaa 200 saacadood oo duulimaad ah iyadoo lagu tijaabinayo dadka raaci doona ayna yihiin dad u dhashay isla dalkaasi Ingiriiska qaybii dambe barnaamijkan wargeysiga waxa qoranayaa dawada ku sii saqanaya markana waxa dheegayna la yaabka dunida waa laba jir si xoolo iyo qumay lagu eedeeyay oo laga badbaadiyay dhimasho amur arrintaasi ku saabsan waxaa lagu daabacay buka masuuliyiinka ee saalay wargeyska saxafi Hawana reer Denmark ah oo ka hawlgasha hay'adaha samafalka ayaa dhowr bilood ka hor badbaadisay ilmo yar oo u dhashay dalka Nigeria kaasoo laba jir lagu qiyaasay daadiisa xaalad nafaqo darro iyo dhibaatooyin caafimaadna ka muuqato kaasoo la faqal foof ah uu jirkiisu noqday mutadawacada reer Denmark oo lagu magacaabo Anja Ringer ayaa argagax ku dhacay markii ay aragtay ilmaha yar ee dhimashada qarka u saaran kaasoo markii cid u gargaartay uu waayay dhex fadhiyo wadada bartankeeda degdeg ayay ugu gurmatay oo waxay markiiba la gaadhay baad iyo biyo wixii ay tari karaysay waxayna si degdeg ah ugu qaaday xarun ku xanaaneeyo ubadka bilaa waalidka ah oo ku taala dalkaasi taasoo ay ula shaqeyso si aan toos ahayn ilmaha yar ee laba jirka ah ayaa qoyskiisa turan kadib markii lagu eedeeyay inuu qumay iyo sharwadeen yahay wuxuuna muddo 8 bilood ku noolaa cuntooyinka uu ku daafada iyo goobaha qashinka lagu tuuro ka helo waalidka dhalay iyo dadka ku dhaqan tuulada ayaa dhamaan aaminsan in ilmahaas yari dhibaato iyo dhiiga gubyo ku yahay waxaana lagaga dhaqaaqay banaan cid la ah mana jiro cid u naxda iyo cid wax siisa wuxuuna maray dhibaato iyo balanbalkii ugu xumaa dunida markii gabadhani kasoo kaxaysay goobtii lagu tuuray ayay degdeg u baahisay sawirada qolfoofka ah kuwaasoo qof kasta oo daawada miyir doorsoon ku dhawaado waxayna codsatay in cidii caawin karta ay wax ku soo tarto maalma gudahood waxaa loogu yaboohay $1 million waxaana loo sameeyey nafaqo celin iyo daryeel joogto ah ilaa uu 6 toddobaad gudahood ku noqday ilmo kale oo aan ahayn kii la tuuray ee tuulada oo dhammi ay dayrisay
آنچه رینچر ایال ما هیچ اوبحیسی مگ عصب و حین اوبحیسی مگ حال دیسایی دیب اسر درشدی سکت ورچمیا کاسو آهاب افسومالی گانا کن قنای رچو و حنا امین که سید و کالا ده ورار کدندو دو کورمنو کن ولیهای حالات نلولد او آدوق نکسن ی عفی ما تامه هدیه نتو بگویر نقنو سبب تیال ما هیچ والد کیسو طورن اتولد دارد می اود عقابتی ایا سید ورار کشیگیان آه عبسي اي كاقبين انو نحوس اما قوم اي كون نقضو او او نلشو دا لباتو كون نقضو وحنا والد كدالي تورين المهير مركي نسحو رولا اه وفاليي قويسكو دا او عانكا اه ديگانكا او نشاقي ان روح دا المهير لباتو او لاده اي ديگانكا شروادين ايشدا الدينينا اي كوچيران لكن هدي او دنتو اي ديبتي سكار رايسان دونان وحنا كتاليي ان اي توران او غاچو او ديلان سيدا دادكا كوردقن ميلا بادان او كميدا قارة دا افريكا ايو ودن كن نيجيريا امي سيهين dad badan ayaa loo dilaa inay sixiroolayaal ama qumayo sharwadeen yihiin oo inta ay nool yihiin aanay dadku dhibaato ka baxayn wuxuuna ilmahan yari ciqaabtan iyo dhibaatadan aanu u taagayn ku mutay amar sixiroole ay dadku aaminsan yihiin bixiyay oo lagu xukumay وهجاك داوديال إن تاسي هذا نحبين تاسي كذا نمانو كلي نحبين تاسي داوديال واحد نتوسسا إن دة كبلادين تا إيو ولي با أقل يريدو دا إيو سيدو أميسين يهين دة كسحر ولا ياشا يفعلي ياشا يكو ولي با تنا لبعتا وجي سنية وبتكو دا مسدد إيه يكو دا واحد بين أبورا أو لا شيء قلوب كنا قدام بيبرام كنا وجي سيدو واحد فران داوديال واحد نكسو قاضنا codadkii ay ku guuleysatay doorashada baarlamaanka ayaa laga la noqday kadib markii ay ninka aan qaaday aan runtii daawade ma aha gacan qaadkaasi in ay gabadhaasi nin ay darbaaxda ama se wax kale ku dhufatay balse waa gacan qaadkii salaanta amurta sidee ku dhacday gogoska geeska afrika ay noo sii faahfaahiyo gudoomiyaha gudida doorashooyinka qaranka ee dalka iran ayaa ku dhawaaqay in la tuuray codadkii doorashada ee heshay musharaxada xisbiga qunyar socodka dalkaasi ee ka socotay ee ku guuleysatay doorashooyinkii dhawaan dhacay ee golaha baarlamaanka dalka iran xildhibaanada 30 jirka ah oo lagu magacaabo miyano khaliqi ayaa cod kale noqoshadeeda lagu sababeeyay inay salaan ku kacan qaaday raggayaankeeda ah oo booqday محمد حسين مقيمي oo la hadlay wakaaladda wararka Iran ee Faris ayaa yidhi golaha dhawrista dastuurku waxa wasaaradda arrimaha gudaha ku amray in ay waxba kama jiraan ka soo qaado codadkii musharax Miyano Khaliqi oo ku guuleystay kaalinta saddexaad ee 5tii kursi ee laga soo dooranayay magaalada Asfahan oo ah magaalada saddexaad ee ugu dadka badan Iran waa markii ugu horeysay taariikhda dalka Iran ee xildhibaan si fashil ah ku guuleystay codadka doorashada la xukumay in laga la noqdo dad badan ayaa aaminsan in arrintani ay ka dambeeyaan kooxaha mayalka adag oo laba kamid ah ay gabadhani kaga guuleysatay kursigan gabadhan oo iyaduna warqad Faransiisay warbaahinta ayaa ku dooday in eedaha loo soo jeediyay yihiin been abuur iyo sharaf dil ay koox Tamir Laawayaalahi ku dilayaan anshaxa Dawson ee ay ku soo barbaartay iyo dhaqankeeda diinta Islaamka gudahanna daawada barnaamijkeena wargeysiga waxa qoran todobaadkan intaas ayay ku soo afmirnaa barnaamijka dhinaca kamaradu waa jimaale oo Ali Ibrahim habaynta waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq tabinta waxay la qayb qaatay Suud Ismaaciil waa anigu Cabdiraxmaan Axmed Ibrahim Cabdiraxmaan Batasha oo digitaliyatan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo